السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هلك أن جد جيسانيسان وشبكة وركا بو عامي أونلاين وهذا من دنيا أو من كصعودة دبلد لجسود وين يو ورقدة أقونسجا دولة فدرال كا أي مانتا جانتا كسرتي ما ملقوبلات كا كتمو وحقت كا تلفون كنقول سو حريري قار كمدة تالي ذها dibadda jooga ee iyagu ka soo jeeda deegaanadaas qaatumo waxa qadka telefoonka hadda noogu jirta Ifraax Xirsi Umar oo loo yaqaan Ifraax Sool oo iyadu degan magaalada Leicester ee arriga Ingiriiska oo ka mid ah jaaliyada qaatumo Ifraax adigu sideed u aragtaa warqada maanta dawladda federaalka ay u saxiixday maamulka qaatumo oo noqday maamulkii ugu horeeyay oo ay dawladda federaalka u saxiixdo warqada samaxaad halkan uga soo jeedin lahayd bulshooyinka qaatumo ee ku kala dhaqan dunida dacaladeeda inaadero axmed oo waayni salaamaya dhamaan waqf salaamaya waxaan kala salaamaya oo hanbaliye iyo bogaadin u diraya jaaliyadda qaatumo isteed dal iyo dibad meesha ay joogan wax weeyaan anigu waxaan joogaa wadanka ingiriiska gaar ahaan magaalada Leicester wallahi farxadayga lama soo koobi karo dhamaan jaaliyadda Leicester ayaan hanbaliye uga wada qaatumo isteed meesha ay meel kasta joogan dal iyo dibadba wax weey farxadayda lama soo koobi karo waxaan mahad u celinayaa Allah الله وين بن مهدو علنيا وحن رباينا وشو بشوين تخاتم استاد of Somalia إن أي من مدو ذات كيان إسكدوم ندو ذات كيان وحويان ما ملكو ذا إلى شدان فرحدة يد ما أنت اللي مسوي كوي بكريو إلى هاي بن مهدو علنينا هذا وين واتشبي دبركو كتشبي wax weeyaan waxaan u baahanahay maanta midnimadeenu inuu sidii hore iyo si ka daran ba si laban laabno maamulkeenu waa urdin waa ilmo yar oo gurgurtay waxaan u baahanahay inaynu gacanta isqabsano waxaynu raadinaynaa waa helay maanta waxaa la ogyahay dhalinyaradeenii 20 sano joogtay wax weeyaan inay ku indha dilacsanayd gumeysi aan meel kale uga imaanino ee wax weeyaan la darisa oo labada dhinac ka xiga gaar ahaan u daraadeen gobolada waqooyigu war maanta waan ka baxnay indhahaynu kala dilacnay mahad baan Ilaahay ugu celinayaa taas waan rabaa inaan halkan dhixiro buraanbura ee waqtigo gaaban uga soo jeediyo golaha madaxto yadee mamka noo hayow gudiga qabanga badiyo gurti odayadow gudiga jiinaynka iyo jif garaadadow dhalinta jaamacadda iyo jogta culimaday barbaarta gaasha man iyo beshka gabayadow gabdhaha sool iyo sanaag sancayndagow ciidamada gaardiyaya wax goobayow gubayno horay gulban ku taaganay ilaah gacan weyna garab weyna siinaya gesaha iska taaga goolkeena quruxda badan axmed oo haddaan inta ka gudbo waxaan u baahanahay ma seexanayno meel kastaan joogno laascaanood oo gacanta lagu dhigo wali waxaanu aragnaa maamulka igiino qabiyeeyay wali waanu aragnaa waliba siiba gaar ahaan ma seexanayno axmed sami maayo jeerad guntiga xidhan adiganta kugu daraya axmed oo gabi maayo jeerad guntiga xidhan war maha goysan oo gobolkii ku gaardidan afarta gooyoodna calankii ku giijisan inaad erkay oo ku salaamaya dhammaan khaatumo state of Somalia haddaanu nahay gabdhaha Leicester haddaanu nahay jaaliyada reer Leicester rag iyo dumarba waa salaamaynaa hambalyaanu soo diraynaa waxaanu isku ognahay midnimo salaamu calaykum waraxmat